بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. اولا وحنا سلام يا بعض الصحافه راديو دلجر هلودنا اي مدحيده ان شاء الله تعالى حمبليو يو بغاد ما جيدنيا هوش بلاان اي بلشدو هيان اوغو مهدلنا ان شاء الله تعالى مغعي وخلي محمد محمود او علي عليها وحنا هيوداي سوماليد او كسن ريلا سعانود وحنا ما تو ايميل او سو بوقدي ان ان لبا كلبود كيرهدو هادلكي غرادكا اي او كا هادلي حالدا كودهان سوماليا اي غارهان اس سي iyo doorka dawladda xeer ka qaatay ee kaga adanay iyo heshiis u gabtay garaadka waa la qabnaa waana ku taagarsanahay funti waxaan u baahanahay inaan xaaladda garaadka u adkeyno marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa mar labaad qolada heel harti dhamaan iyo soo qabgalayaasha iyo dadka soo gurmaday ee heel harti soo gurmaday iyo jamaahiirta SSC iyo kacdoonka laascaanad ka socda ee lagu xoreynayo deegaanka lagu soo duulay Soomaaliland ka soo duutay Soomaaliya markii burburtay qabil weyn meel buugay Soomaaliya waa qabil xuduud ay sheegayaan maaha mid rab xagga rabi ka tiin waa mid qabiil kale kala badbaadinay marka waxaad moodaa qolada Soomaalidu inay ku mashquulsan tahay wax kale oo ah ingiriis waxna siiyay marka taaseeno dambeysa waxaan leeyahay garaadka iyo sidoo hadlay runtii aanan ku soo dhaweynayna runtii waa taageersanahay waxaan si buuxda u taageerayaa ugu hambalyeynaya hadalkii garaadka uu ka shalay ka yiri xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan SSC waana la qabnaa runtii hadalka uu yiri haddaan nahay gobolada SSC iyo midnimada Soomaaliya waxaan reer SSC u dhimanayaan midnimada Soomaaliya wuxuuna kala garanayaa Xasan dadka Soomaaliya kala goynaya iyo dadka u dhimanaya isku haynta Soomaaliya waar ayaan darro runtii inuu Xasan garan waayo wixii loo doortay ayaan darro weeyii ummad dalka kala goynaysa oo dadka waxa ku soo qasay Soomaaliya oo la kala goynayo iyo cidii kala goynay ka hortaagnayd inuu kala garan waayo ayaan darro marka waxaan leenahay waxa masuuliyad darada waxa leh xildhibaanada doorashada dibka keenay xasan iyo qaanin waan masuulahan Soomaaliyeed cidina ku doortay beer ka gardaran insha Allah taala waxaan leenahay dalku waxaan ka baxaya hal dhabar adeego si looga bixiyo insha Allah falanka galena waxaan kala u hambalyeynaya oo si buuxda u hambalyeeyay hilarti doorka ka qaateen midaynta Soomaaliya isku haynta Soomaaliya iyo xaaladda SSC ee gobolada soo liisanay cayeen insha Allah taala halkan uu soconaya inta SSC laga saaray nimanka soo duulay ee saaqa ee qabiilka kusoo duulay inta laga saaray dhulka laga safeynayo halka uu soconayo insha Allah taala waa taageersanahay waana socodana aqlu waxa koonta adoo aad u hambalyeysay garaadku wuxuu sheegay in uu yiri yaan la ku hadlay Soomaaliya yaan la ku hadlay dowladda dhexe marka Xasan maxaa iyadu u haysaa ilaasugu dowladda dhexe uu yiri garaadku uga baxay halka kusoo koobay dowladda dhexe waa farbadan tahay oo heer madaxweyne iyo heer baarlamaan iyo heer wasiirro iyo cid walba leeyahay saddex hay'adood dowladda ku koobanta marka madaxweynaha kaliya miyaa ku soo koobanaya eedaynta mise dad la wadaagaa jiray waad mahadsantahay aad baad mahadsantahay runtii kulli waa dhalin yihiin dhalisha ugu weyn madaxweynaha leh dhalisha ugu weyn madaxweynaha leh wuxuu ku leeyahay waxay ahayd inuu waxa loo doortay waxay isku haynta Soomaaliya isku haynta Soomaaliyana uu ka leexday ee doorka uu qaadanayo ka leexday af iyo aad midan kaga qayb qaadan waxa la oran karaa madaxweynuhu doorkiisa waa gabay ra'iisul wasaaruhu doorkiisa waa gabay xildhibaanadu doorkooda waa gadeen waa gabeen wasiiradu booskooda waa gadeen waa gabeen oo mid doorkooda qaati kuma jiro ama waa yar yihiin marka laga reebo dhiglay hado ninka sanyare iyo fiqi ra'iisul wasaaruhu waxa hadlay shir buu ka hadlay wuxuuna sheegay in dhow goobood oo xeesada ka jiraaniin oo bullaan ka mid tahay oo gada ka mid tahay oo sool iyo SSC ka mid tahay oo sool sanaga aan ka mid yihiin wuxuu si gaar ah uga codsaday maamulka Soomaaliland in ay ciidankooda kala baxaan oo dadka rayidka ah ay ka daayaan duqeynta ee horeyna waa u hadleen waxa yiraahda axmed aan loo joojiyo hadal lagu bedelo wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaa waxaa ka mid ah wasaaraha laftiisa yiraahda axmed aan loo joojiyo madaxweynuhu gudaha ka loo joojiyo marka arrimahaas oo dhan ma ilowday mise waa salugsantahay me waa salugsanahay runtii doorkaas maaha halashoo saxmaha nin soo duulay oo ummad duqeynaya oo aan u kala aaba yeelin oo masaajidda duqeynaya oo goobaha caafimaadka duqeynaya oo waayeelka duqeynaya oo ummadii barkaciyay dagaalka joojin ku joojin maayo waxay dowladda in doorkeeda qaato oo ku qasabto inay tahay daalimaad meesha ka baxa dowladda hadalkii leeyahay ku filaa hadalkii doorkeeda xitaa kuma qaadan hadii waa sheegana hadalkii waxaa lagu jiraa salaam sheegay cidanka meesha kala baxay
اوكي انت ولا لها مامك شمال مدحوينه واحد هاي يو مركب قولي تو يرسلوا إنه حسوق بقى سعر ماشى سمع الله بنا وده تيجان كنوع قضاء إذا ما ذكر سعر ماشى هديك سعر من تلامك على قاعدة مكافون مركب تلامه ده دي تلامه قاعدة هاي مكاف ماشى مكافنتها مركب تلامه ده واحد وشيء سحلو يتكلم كلامه حبس جدالي وين يعذب وحقيه وين يعذب وحقيه هنديان كأي ملذ كبحة وكبحة وده كده كده بتقولي هذه هي لو شعتر وحي ما نسوي سومالي بربرتو او قبل ولا ملدي وش شيء غراتك تاسين حل انه دري ما جرتو سومالي واخا اسكو هيا ما حكومه دخه حكومه دخه وين اسكو هيسا او ددكي عيدي خلد شكتا او طلبه كقادا عيد ما كان كرتا عود بوخي كو حلي كرتا كل ميل ولا كان حلي كرتا ان مخفل ما كان يكين كرتا marka waxa mudan in doorkeed ka maqayn runtii waxaan mudan yihiin hada dad badan ba maxkamad ku socdaan وين الدولة اللي حدورك إذا قاتا؟ أدول ما سنتها. أدول ما سنتها. سيدك إن شاء الله. موقت هاي معملين بانكي السلام بانكي وقار لي هيا ديقو أن تقين حرمها السلام بانكي إن اللعق ديقن كرتيد بانكيقا الدبا معمل سيادة كون كاقا اللعق وديقا تدفلنا الرعت المامها السو سعودا قراء حدق سيديد سيديد لح حدق أكون كاقا بانكيقا السلام حدق لعق تا الدريسو كدبنا أفرقس ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba